Freerki lagun aste lagun legade Freerki lagun aste lagun legade Wada chire na batgala Wada chire na batgala Allah yo innaga Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mel kasto aad joogtan murgooyin iyo mudanayaal kulan haboon waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeena waayaha qoyska ee todobaadlaha aha barnaamijkeena waayaha qoyska todobaad walba waxaan ku soo qaadanaa mowduucaasina waxa aan isla lafa guraacida aan isleenahay waa ay ka xog warami karta iyo waxa uu noqon karaa mowduuc guud ahaan ba laga faa'iideysto daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan waxa inta aanu barnaamijku bilaabin ka horba aan idinkaga mahad celinayaa isku diyaarinta iyo ka qayb qaadashada barnaamijka waayaha qoyska iyo galab walba sida aad noola wadaagtaan galabtana ku soo dhawaada uun mowduuc ka mid a mowduucyadeennii waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horeysa martida barnaamijka oo waqtigeeda sharafta leh waqtigiisa sharafta leh ee uuna siiyey aan uga mahad celinayno walaalkeen axmed cali dugsiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta gaar ahaana ah madax xafiiseed ama chef de service xagga waqfiga islamarkaana muddo 20 sana xagga sharciyada kasoo shaqeeya oo khibrad u leh arrimaha qaadiga iyo qoyska sidoo kalena waa imaamka masaajidka xaafadda maka almukaram meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada mawduucuna waa mashaakilka iyo ismaandhaafka qoyska ku habsaday waqtiyadan aan joogno maxaa kordhiyey waayadii hore lagama caban jirin maanta maxaa kordhiyey oo biriyey maxaa u xal ah waalidku door intee leeg buu arrintaasi ku leeyahay lug sababta oo ah labada qof ee aqal galaya waxay ka imanayaan qoysas islamarkaana hooyo iyo aabo ayaa soo rabeeyey tarbiyadana soo baray intee in la eg bay ku dul akhriyeen ahmiyadda uu leeyahay qoysku iyo waajibka saaran mid walba wiil iyo gabadh hadday uu sii socdo mashaakilkaasi iyo ismaandhaafku maxaa hadhow ka dhalan karaa oo in laga sii hortago ay tahay su-aalahaasi iyo kuwo kaloo idinku aad haysaan oo idinku eedanba waxa ay qayb ka noqoni doonaan barnaamijkeena galabta galab wanaagsan shaaha casriyahana aan soo wada qaadano aan soo dhaweeyo axmed cali dugsiye kusoo dhawo barnaamijkeena waana kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ayaadna siisay su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena ku aadanna waxa ay tahay maxaa keeni kara waa la odhan karaa ismaandhaafka iyo isfahanwaaga oo la odhan karo dadka qaar way qarsadaan iyadoo soomaalidu tiraahdo wixii aada qarsato uu ku qarsadaa meelaha qaar ama lamaanaha qaarna way ka soo baxdaa oo waa wax la dheehan karo haddaba maxaa keeni kara baa la odhan karaa ismaandhaafkaasi alxamdulillah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly salam faadumo waad mahadsantahay waan ku dhowahay barnaamijka waan ku salaamayaa adii iyo waxayna dadkayna daawanayo dhan marka aan ka hadallo mashaakilka qoyska ama isfahamwaaga labada isqabta horta waxa weeyaan isfahamwaaga labada isqabti waxaa la dhahaa min sunan alxayaat bay ka mid yihiin waxyaabaha nolosha u sunnaa ayay ka mid yihiin waa wax soo jiri jiray wayna jiri doonaan ilaa iyo yowm alqiyaama oo lama odhan kara dee laysma maandhaafi karo laysma maandhaafi karo lama odhan karo waa wax nolosha ayay ku jiraan oo ka mid yihiin ilaa maaragtay dhulka la abuuray maaragtay muxuu ahaa waxaan la yidhaaho muxuu ahaa caqdiga ama kontaraaga labada qof u dhexeeyey ka ugu weyn ee bashariyaddu ay taqaano waxaa la yidhaaha waa meherka ninka iyo naagta u dhexeeya labada isguursatay caqdiga u dhexeeya ama kontaraaga u dhexeeya ayaa la dhahaa waa ka ugu weyn ee bini aadamku uu yaqaano ama dhexmara markaasi labada qof haddii aynan waxba ka dhexayn laysma maandhaafo labada qof marka ay wax ka dhexeeyaan unbuu maandhaafku yimaadaa maandhaafku siduu imanayana waxa weeyaan labada qof mid baa wax xaq buu dalbayaa ama uu gardaroonaya sidaas buu yuu ku yimaadaa muxuu ahaa ismaandhaafka labada qof ama maaragtay isfaham la-aantu ayuu ku yimaadaa haddii aan u imano waqti alxaadirkan maxaa badiyey waa run oo waqti alxaadirka uu badan yahay su-aashaan usoo socona taasi way tahay marka wuxuu u badan yahay waxa weeyaan horta dadkii way bateen waa kow
dadkii bateen dhibaatooyinka adduunkuna u batay dadku hadduu batana mashaakilku uu badanaya. waxaa kaloo jira oo dhibaatadu ay u badatay markay dadkii bateen, waxaa maqan dadku lama siinin muxuu ahaa barbaarin kolka uu qofku guri galayo awal inanta reerkuuga hayay inanku aqalkii hooyadii aabihii buu joogay, iminka de mas-uuliyad bay qaadeen. mas-uuliyadda wixii dusha ka saarnaa ee xaq lagu lahaa dadkii lama aan furmayn oo maaragtay lama wargelinin. ay dhulkeenna uu ku badan tahay waa taas. way jiraan sababo kale oo ay u bateen oo waxaa ka mid ah dee jaadka ka mid a qaadkan iyo darooga oo dhan ayaa ka mid a waxyaabaha badiyey oo qoysaska mashaakil badan ku haya. waxaa ka mid ah taqliid waxaa la idhaaho ama ku deesho. waxaan reer galbeedka dadkeenna dhukaaba in badan adduunkiiba daymka wuxuu noqday daabiyad qurahaatay xuquuqda dhukaa iyo dumarka dhukaaba xoog badan halkeennana ta'siir bay nagu samaynaysaa, wayna raadaynaysaa. marka wixii dumarku dhuka ka jiray bay yaa laga yaabaa in xaggana wax laga dalbo oo xagga isfahamwaagu uu ka yimaado waan soo socdaa internetka iyo waxani iyakuna mashaakilkoogay wataan oo waa waxyaabaha keena iyakuna in maaragtay iyakuna dadku ay dhibaato ay kala kulmaan oo mashaakilka soo kordhiya waxyaabaha mashaakilka soo kordhiya bay ka mid yihiin. markaas aad baa u mahadsan tahay. kolley waxyaabaha keeni kara iyo waktigan waxa badiyey oo shalay uu uga duwanaaday laga yaabo dee shalay toole waxaa la odhan karaa 100 faran baa reerka ku filan jiray oo deeqi jiray ama odayga jeebkiisa ayaa reerku wada sugi jiray oo wada deeqi jiray dul iyo dacalba. maantana waxaa la odhan karaa dhaqaalaha laftiisu waa qoysaska qaarkood waxa ay u dhinteen ama ay u dhaawac qabaan. si walba ha noqoto, haddii aan barnaamijkeena kusii socono daawadayaal, haddii waxa badiyey waktigan aan ka nimaadno, axmedow, kaalinta doorka uu ku leeyahay maxay tahay labada dhinacba, xagga wiilka iyo xagga gabadhaba, isfahan waaga iyagu qayb weyn bay leeyihiin ma la odhan karayaa? waalidku waa su-aal fiican weyaan. waxa weeyaan markuu waalidku inankiisii uu yimaado oo yidhaaho aabo waxaan rabaa inaan reer dhiso, ama ay gabadhiisii u timaado ay tidhaaho aabo nin baan soo arkaday in la ii dhisaan rabaa, waxay u baahan tahay inuu waalidku yidhaaho aabo waxaad yeeshaa, bal qofka nolosha kula wadaagaya xuquuqda uu leeyahay eed kula dhaqmaysid haddu qoraal ii keen inuu waalidku yidhaaho. hadduu waalidku sidaa sameeyo oo inankii laga yidhaaho gabadhan aad mas-uuliyadeeda qaadaysid qor-aal ku keen maaragtay xuquuqda ay kugu leedahay haddii la yidhaaho, oo uu fahmo inanku maaragtay mashaakilka uu yaraanaya bay la tahay, aabihiina shaqadiisiiba kasoo baxay gadheenta. sidoo kale gabadhiisa hadduu yidhaaho aabo maaragtay reer yaad geli doontaa, nin baa kaa mas-uul noqon doona, haweenay baad noqon doontaa, reer baad geli doontaa, maxaa xaq lagugu yeelan doonaa ma garanaysa. gabadhii haddii loo digtiyo oo ay wala sheegto alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxay ka dhigan tahay waalidkii qaybtii qayb fiican buu galay. laakiin iminka waxaan aragnaa sida mujtamaciina in badan waxaan ka aragnaa waalidkii oo tadakhul ku samaynaya labadii dhallinyarta isguursatay, almacna faragelin ayay xagga waalidada inta badanyay ka yimaadeen maaragtay kolkolka barhkood, iyadoo faragelintu ahayd kahor intaa reerka la dhisin aad ilmahaaga wax bartid oo wax u sheegtid oo la sheekaysatid wakaha intaas bay ahayd in la yidhaho. laakiin kolkuu reerkii ay imigta matalan gabadhii waxaan xusuusanayaa mar odayaal wuxuu yidhi oday baa yidhi kolkii gabadhii la dhisay buu hi war waxaad yeeshin gabadhaydani hee waa tukaan, tukaankii dee maxaa la yeeli doonaa yacni waa mashaakilka maaragtay xagga ka yimaada maaragtay waalidka. marka waalidku waxaa fiican in uu xaqii lagu lahaa uun uu buuxiyo oo ilmihii maaragtay laga guursanayay uu nasteexeeyo oo maaragtay uu u sameeyo nasteexo oo yidhaaho waxaana waad leedahay xuquuq, waxaana waa lagugu leeyahay, sidaa ku nabadgal. hadduu mashaakil yimaadana waxa weeyaan uu nasteexo u yidhaaho maaragtay aabo ma haystaa maaha joog hayso waxaaga reerkaaga oo dee la dardaaro oo xaggii waalidka waxaan leenahay xaggaa maaragtay dhaliil badan baa ka jirta
inuu maaragtay uunan labada qof isguursanaysa marka labada dhalinyarta la yidhaaho inankii uu yidhaaho gabadh baan soo heshooday inantiina inan baan soo heshooday haye yalla uun laysku yidhaaho maa waxa weeyaan in labadii qofba la dejiyo oo mid kastaba loo sheego mas-uuliyaddan uu qaadaya waxa dusha ka fulaya in loo sheego ayaa yaa quman oo taasina maaragtay dee dowrka waalidka ayaan leenahay markaas iyadoo taabada axmedow intaa ka horba waayadii hore dee dhaqankaa iyo xaggii miyigii haddaan eegno gabadhu markay saa u kicitintaba waxay samaysan jirtay aqalkay gali doonto iyadoo garan karaynin waaga ay guursan doonto iyo inay guursan doonto xataa aqalka wixii agab ay lahayd iyo cunto iyo gacal sidii loo xurmeeyo wax badan baa lagu ababin jiray oo la beri jiray wiilkana saas oo kale miyaan la odhan karaynin inta ayna odhanba waan guursanayaa ka hor inaad dee hooyaduna gabadheeda la saaxiibto aabuhuna wiilkiisa la saaxiibo oo uu wax kastaba si dadban iyo si toosaba uu u baro sida qoys loo maamulo miyaan la odhan karaynin waa looga baahan yahay waalidka waa sax waa looga baahan yahay waxa weeyaan iminka mashaakilka mujtamaceenna ama bulshadeenna haysti waa xaggii waalidka ama xaggii aabbahabadhe ama hooyadabadhe oo maaragtay duurkoogii inay ka gabeen aad mooddo leanno markay labadii qof laysku keenayo hooyada hooyadu qura maaha hooyadu waa sax gabadheeda waa inay consent fiican siiso oo dee wixii iyada lasoo siiyey wixii lagula soo dardaarmay inay ininteedana ugu dardaarantaa fiican sidaasaa yeel hooyo aabbaha laftiisu waxaa loo baahan yahay inintiisa inuu la dardaarmo sidoo kale aabbaha iyo hooyaduba inanka maaragtay ay dhaleen ee reer galaya in ay maaragtay hooyadu wax badan bay iyay taqaanaayo inankeeda wax badan bay ku kordhinaysa waxaynan gabadhani qaadi karin waa inuu hooyadu maaragtay inankeedu warantoy tidhaha hooyo gabadhaasi waxaiyo waxaiyo waxaa ka ilaali aabbuhu waa ina ku dhaha aabbo gabadha waxaiyo waxaiyo waxaa ka ilaali waxa weyaan iminka mashaakilku isla boodadani kolkay labadii qof ay isla soo in badan isla soo socdaan hadday doonaan ay wax dhex maraan uun aqal isugu geynayo taas baa iminka mashaakilka keenaya iyo maaragtay dowrkii waalidada oona dee maaragtay si fiican aanan meesha uga soo bixin way tahay si kastaba haad noqoto ee daawadayaal waxaa idiin suurtagalaysay in khadka telefoonka aad nala wadaagtaan oo barnaamijka khadka telefoonka aad kaga qayb qaadataan meel kastoo aad joogtaanna waan idin soo dhoweyneynaa waxaan kusii soconi doonaa barnaamijkeena iyo su-aalaha aan idiin hayno balse markan waxa aan jecelahay in ay soo gaadhay waqtigii salaada aan u kici lahayn ee isku soo noqod wanaagsan إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد مقرب كينا كبيرك يدي صوت كسناتي وقشكك هدر بيلاك xarunta tababarada xirfadaha ee Wiila Technology oo idin baaqaysa ayaa albaabada u furtay sanad dugsiyeedka 2018-2019 tababarada aad ka heli waa xirfadaha kala ah xogaynta farsamada informatiga iyo reesooga farsamada korantada iyo tamartees cusboonaysiisa waa xarunta ugu horeysay ee noocyada ah oo laga furo dalka tababaradaasi waxaa lagu qaadanayaa xarunta dhexdeeda sidoo kalena stage 2 bilood ah ayay xarunta idinku geeyay shirkadaha xirfadaasi lagu shaqeeyo sidoo way xadidayeen kala iyo soo gaar imikaba faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidha telefoonadayada oo ah 2285 84 14 ama mobilka gacanta oo lambarkiisu yahay 77 78 19 9 daawadayaal waa barnaamijkii waayaha qoyska oo si toos ah aan idin ku soo gudbino galab kasta oo sabti ah aan wada ognahay qoysku waa qaran haddana qaranku waa qoys waxa aan mowduucina su'aalihiisa uu hadii aan markale ku sii socdo aan axmed waxa aad way aragnimo 20 sano ah u leedahay xagga sharciyaga iyo qaadiga bal way aragnimada halkaasii aad u leedahay waxa aad inaga siisa waxyaabo isfaham waaga qayb ka ah oo aad u soo joogtay bismillaah salaam ala rasuulillaah waxa weeyaan horta faadumo haddaan duuduub ahaan uga hadlo waxa weeyaan labada qof haddii ay isku kalsoon yihiin oo ay wala tashadaan isfaham waagu meesha ka baxaya waxa kaloon u soo joogay oo dadka inta badan aan maaragtay aan ka fahanay shicibka ama mujtamaaciina ama dadkeena labada qof ay isqabti haday waa waxaan tajrubinay hada oo ognahay wax la hubo haday labada qof ay gogoshooda heshiis ay ku yihiin wax problem inta badan ma yeeshaan laakiin haday dhuka oo kale haday isku diidan kolkaaba dibadda u soo baxdaa muxuu aha mushaakil kugu kolkaaba dibadda u soo baxaa wayna is eedeeyaano xataa dhibaatada yani waxyaabaad ka fajacaysa kolka waxa qaadiga la keenay wax kamid ah labadii qof oo waxay isku hayaan ayaku og yihiin ayaa wax kale lagu soo qorayaa reerkaygu nacaa iyo uu wicayaa iyo wax saasba lagu soo qorayaa alaq waxa isku hayaan waxa maahine waa wax kale oo gudaha weeyaan marka insha allah taala waxa fiican dadku in ay maaragtay ay tashadaan oo wixii kastoo jiraba ay marka labada qof isqabay inay wala hadlaan oo ay tashadaan weetay kulay waxa aan filayaa de in taas oo kaliya ta kuma koobne inaad u soo joogteen waxyaabo badan oo xagga waalidka noqon kara xagga saaxiibada iyo asxaabta noqon kara waxa jirta in markay qoys iyo reer dhisid noqoto
waxa ay ka go'da taladu waa labada qof ee isqabta inta ugu sokeysa ama inta ugu badan ama yaka iskale talada labadooda ayaana loo baahan yahay markii ay u arkaan ileen waa adduun waxaan joogno oo weli jannadii lama gaarin ismaandhaaf uu dhici karaa inay marka ahaan shir degdeg ay iskugu yimaadiin oo arrimahooga falanqeeyaan kana faallodaan wixii dantoodana ay ka hadlaan haddii aan barnaamijka ku sii soconno waxa ugu weyn oo uu ka dhasha ismaandhaafkani waxyaabaha ugu weyn oo ka dhasha islamarkaana xal loo waayo inta badan ee soo noqnoqda mala odhan kara arrinta iminka aad ka dhawaajisay ee gogosha ayaa udubdhexaad u ah mise waxyaabo kale baa jira eg taasi way ku jirtaa khilaafka gogosha way ku jirtaa udubdhexaad waxaa kaloo jira labada qof oo isku kalsoonaa waayana way jirtaa labada qof oo isku kalsoonaan ay kolkan kulahay waa labada qof oo khiyaano isku tuhmaan matalan way kala shakiyaan marka hadduu kala shaki yimaado oo la istuhmo oo khiyaana zawji a waxa la dhaha laisku tuhmo inta badan dawo ma yeelato maaragta way socotaa oo xal looma hela inta badan waxaa kaloon sheegi karnaa imika dee casri baa la gaadhayo labadii qof marka laysku dhiso hadday ciyaal meeshii hare u iman waayeen inta badan dhakhtaradaa la tegaayo dee dhakhtarkii mid un buu dhahaa kan baa yaa wax qaba oo problem leh marka qofkii kale noo booda un waxyaabaha yani sababaha inta ubadan aynan xal laga gaari karin waxyaabahaas baa kamid a marka qofkii laga dhaaho adu waad fiicantahay qofkana ma fiicno qofkii kale wuxuu qaraar qaadanaya inuu iska xaggii ay ahayd inaa dee garab laysa siiyo garab laysa siiyo laysdaweeyo qofkii wuxuu qaraar qaadanaya deg deg inuu maaragtay qofkana inuu iskaga tego marka waxyaabaha ugu waaweyn maaragtay aanan xal loo heli karin inahaas baa yaa kamid aan odhan karnaa insha allahu tacala way tahay haddii aan barnaamijkeena kusii soconno sidee baa haddaba mashaakilaadkaasi looga hortegi karaa maadaama aan u baahanahay baraadhaha qoys waara oo bulsho nabad qabta oo caafimaad qabta oo anshax iyo asluub sugan leh waxaa laga heli karaa waa bulsho qoyskeedu nagi yahay haddii qoyskeedu uu nagi yahay bulshada iyadana nabad bay noqon kartaa laakiin haddii qoyska uu dhaawacmo bulshadaasi halis bay ku jirtaa sidee looga hortegi karaa baad odhan kartaa axmed waa su-aal aad u fiican oo muhiima inay dadku aad u fahmaanna waa loo baahan yahay mashaakilka uu jiraa waxaan idhi waa sunan alxayaat sidee loo daweeyaa sidee looga hortegaa waa su-aal aad u muhiima waxay ila tahay kow in la yidhaaho xagga bilowga laga soo bilaabo kolka la isdooranayo iyay maaragtay horta ka bilaabmaysa gabadha say diintu sheegto nebiguna inoo sheegay afar baa lagu guursadaa quruxdeeda nasabkeeda xoolaheeda iyo maaragtay iyo diinteeda weli nebigu kolkaa wuxuu yihi ta diinta la dooro kolkaa waad liibaanaysaa ayay buu yihi nebigu alayhi salaatu wasalaam marka waxa weeyaan horti iyo hortaba in la ikhtiyaarka la fiicnayo oo ciddan aad dooranaysid ee laa ina nolol dheer baad la ayaad la wadaagaysaa qofku mugta inaad aad uga fiirsatid oo qofkan muxuu yahaada sidoo kale raggana waxaa la yidhi diintu waxaa u dhigtay xeer ninka gabadha guursanayay waa inuu qof nin maxay waa inuu noqdo gabadhu sida iyada laleeyahay waxaa iyo waxaaba lagu guursan karaa ninkana waxyaaba lagu guursan karaa jira waxaa lagu guursadaa waxa weeyaan inuu ninku leeyahay maaragtay dabeecad maaragtay iyo diin khuluq iyo diin inuu ninku leeyahay qof ninku hadduu diin iyo maaragtay dabeecad hadduu leeyahay waxa weeyaan gabadhu waa kaay doonaysa weyaan haddii kolkii horeba ay gabadhu guursatay nin aanan diin lahayn ama aanan dabeecad lahayn dee mashaakilku halkaas ayuu maaragtay ka bilaabmay bay ka dhigan tahay marka si loo daweeyo horta iyo hortaba waa in la doorto maaragtay ikhtiyaar fiican la doorto oo halka kolka laysguursanayo maaragtay sida diintu ay nafartay laysku doorto halka doorashada haddaan kusii socdo waxaan ku dari lahaa dhalinyarta dhalinyartu siday u haasaawaan waxaa jira nidaam diintu ogoshahay oo haasaawaha la dhahaa jira oo diintu inoo sheegtay in nidaamkaa la raaco oo maaragtay nidaam fiican oo cajiib ah kolkaana maaragtay ay is arkaan iminka waxyaabaha matalan mashaakil keeni kara waxa weeyaan iminka dee waa la dhaafaan umalaynayaa labadii qof oona is arag baa laysku dhisaya labadii qof markay isku yimaadiin waxaa ka bilaabmaya maaragtay way iscajabin waayayaan marka waxaa fiican in doorashada labada qof ay raalli ahaashuu ka yimaada ee
ee maaragtay islaaq galgalaysa haddii ku socono sidii loo daweyn kara waxa loo daweynaya waxa weeyaan in laba shay ayaan u kala qaadayna dad kuwan reeraha leh waxaan leenahay xuquuqda labada zuuj ay leeyihiin inay bartaan ba fiican qoladan kale jidiidkana in la furmiyo yani talada aan keenilaa si loo badbaadiyo maaragtay qoysaskeena oo burbur looga ilaaliyo in muxuu ahaa la sameeyo labada qof ee iskuursanaysa in la furmiyo horta formation loo sameeyo tadriib loo sameeyo oo la yidhaaho gabadhii guursanaysay xuquuq zuuj waxaa la yidhaahaa ayaa dushaada waa intaa iyo waa intaa iyo waa intaa qaado xafid ninkii mas-uulkiiyow xuquuq zuuja waxaa la yidhaahaa dushaada waa intaa iyo waa intaa iyo waa intaa xafid marka labadii qof haddii ay wala xafidsan yihiin qof kastaba xaqiiqa kale uu ku lahaa hadduu xafidsan yahay waxay la tahay wax badan baa yaa dawoobmaya oo maaragta way fiicnaanaysaa ta kale waxa iyaduna muhiima haddii uu khilaafba yimaado oo dee bashar baan nahay oo waxaan idhi khilaafku ma iman waayo ilaa fii cahdi nabiy ilaa nebiga laga soo bilaabo khilaafku uu jiray marka kolkuu khilaafku yimaado dariiq la maray leedahay si loo xalilay leedahay taasna inta badan waxay la tahay dadkeennu aad uma fahamsana waxa weeyaan waxa weyaan taasi in haddaad waqti yar siiso aan faahfaahin telefoon aan qaato halkaa unbaad iga sii qaadi doonto alo asalaamu calaykum alo alo asalaamu calaykum magacaaga walaalo xuseen su-aashaada maxay tahay su-aashaadu waxa weeyaan gabadh diinta maxay ka qabtaa halo waan ku maqlayaa xuseen si toosaad barnaamijka ugu jirtaa walaal waxaan doonayaa gabadha uridaada oo maxaasaa yaal qure hadday xanuunsato ama ay dee waa way tahay waan fahmay si wanaagsan su-aal kale ma haysaa walaal inkastoo mawduuca ayna qayb ka ahayn su-aashaasi haddana waan kaa jaali tiri doonaa intii aan karno waa mahadsantahay wuxuuna weydiiyey walaalkeen haweenedii way xanuunsatay haweenedu markay xanuunsato dee ninkii qabay waxa weeyaan waxa mas-uuliyad baa saaran inuu dhakhtar geeyo u dabiibada weyaan hadduu isagii dee uu mas-uuliyaddiis ka soo bixi waayena kolkaa dee waxa usii tabi dadkii lahaa ee dadka naxayibay dee lakin waa isaga de mas-uuliyadda ugu horeysa mas-uuliyadda ugu horeysa waa isaga caafimaad qabtiyo haddii ay bukootaba waa isagay saarantay dusha saarto inuu dusha saarto isagay saarantay markii dee meerka lagu xidhay baa dusha uga baxday kaha way sii soco inaa su-aashaasi ka jawaabay baan umalaynayaa waxaa jira muxuu ahaa waxaan idhaheed kolkuu khilaafku yimaado nidaam iyo dariiq la maraa jira aad iyo aad kolkuu hadduu khilaaf yimaado inaa kolkaba qaadigun lagu ordo shiti lasoo qaada maa way tahay bal inoo sharax nidaamkaas waxa weyaan qodob buu leeyahay dariiq la maraa jira inta badanna maaragtay alla weyne ayaa maaragtay qur-aanka ayuu inoogu balbalaadhiyo inoogu maaragtay inoogu sheegay waxa weeyaan kolka u horeysa hadday halka gabadha ka timaado qur-aanku maaragtay qodob buu u dejiyey lambar buu siiyey lambarkaa koowaad ba horta lagu dhaqmaya hadday lambarkaa koowaad hadday anfici weydo lambarka labaad baa loo tabaya lambarkaa labaad hadduu wax qaban waayo lambarka saddexaad baa loo tabaya yacni kii koowaad adoo joogo had oo wax ay kaga ay wax ay wax ku dawoosmayaan ka labaad looma tabo waxa weeyaan lambarka koowaad ilaahay wuxuu yidhi kolka ay maaragtay gabadhu hadday ninkeeda ay ku adkaato oo maaragtay dhibaato ku keento ilaahay wuxuu yidhi faciduuhum waa in la waaniyo oo lambarka koowaad weyn waxa sidee loo waanini waxa weeyaan gabadhii waa lasoo fadhiisini waxa lagu akriyay aadihi qur-aankii ilaahay maaragtay xuquuq kaga hadlay maaragtay guurka wixii nebigu axaadiis maaragtay uu ku sheegay xaqa ninka uu leeyahay naagtu hadday ninkeeda ay ku casgarowdo waxaa maaragtay dembi iyo ciqaab ka dhalanaysa waxaasoo dhan baa lagu dul akriyaya waa la waaninaya waxaasoo dhan kolka lagu dul akriyo
هدي أي كوان سنتنا وصح هدي أي كوان سمي ويدو محل سمينيا وحل سمينيا مركز وحالي دي فهجروهن واللغة هجرون ياو قوغوش أيام ماركتايا هلكي أول للا سيحاني للا ما سيحاني إنكم يالكلو سيحاني رقبا تا هلكا مشكلة يربا جرتو أقل كبو قطعي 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 إنا هوش يرى ذلك. ويتاي. أو جناح أو كلا. جناح كلا. لمبر كلا بعد وين تاس. لمبر كلا. لمبر كست حد ما وصلنا قلنا. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما قاعد أقول له. عبد القادر محمد. عبد القادر وسؤال هذا ولا له. ها عبد القادر أتك. ألو. ها. وكم مغلى عبد القادر. لا والسوق لا فكرة ضد قارسي بيفهم كران لكن ده كله هذا الكلاي وحقويا هذا الكلاي وحقويا إنه نكون هذا المسلمين هاي وانكو قصبنا هاي إن أن رعنو إن بركة وحويا جراعي ده الجراعي وحويا وحيدا هن النبي جو حوري وين أنا مارك تاي أرت مال وجيء مال حليس اللي جمجي ذكره وكو إن لما بررين كلو ديك لقى ما يعين كرو وحيدان علمادو وعادي ايو مشدد ايو حساسة وحال الرباون إلا فهمو إنا قبرد اللي فهنسيه إنا أرنتي اي ميال أدق مرايسو إلا فهنسيه ومبا لوبة هنيا مركز مكا عمامد ديو كلا انتا عمامد ديو كلا عادي ايو كلا لكن دايما كان مشكلة دا ايمكا أرين تا لقود دي كريم بواحة كم إذا ده واحد جرت ده قف والولاء لقود الجوية قديقة ولا يدمنكو كان ده جبر ده طول يدع البامير نولا وكا ها إمك مش واحد لنا هاي وار دليل ده جبره لدليل مارك تلايا دي تاي دي فرد يو فرجيل بيو أو جبر ده واحد لقود كان يا الكل قدر شيء إن إيش اللي بلوكية الكل يعني دبات طبنا لجرسية ولا جحجها ولا يا الكل أنا يا قديق ساس معها وحويان دليل ده لدليل نبرنا مارك تاي مقدنا الله مية لكرو مال لما بررين كرو ديجنا لك ما يعني كرو مال هلسنا لقوم جيد كرو ساس با مارك تاي تاس با إن شاء الله تعالى صدق هذا درجو أنت بضن هنا يحكوا قاعدة تو أيام مركز يا بديعي كرت تلفون بان قاعدن لمبر كاف ألو السلام عليكم ألو السلام عليكم تاودا أخذ كوجر وان كل جوجنا ولا ما جاها ما جاها تاس بعد كوجر ده برنامج كم جاها رحمة ما كرسها ولا لنا تلفزيون كيس كحده أو ده أنا كنا مغشوا وقت باي نقص عليه الله أكبر ألو iyadu halkaas bay ku joogtaa waxa dhici karta inay saddex daasiba qofku waa bilaa adana hadii lagu akhriyo hadalkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulkeena Muhammad aha nabadgelyo naxariis bay bukurkiisa ku manaystay iyo qofkii oo de kalgacayl iyo jacayl iyo la xajacla ay kaaga jirto oo la hadashido inta dhanaad ku dul akhridid inay waantooda ba dhici karta inay waantooda dhici karta marka waxa dhici karta in muxuu aha haday inta haday dhaafto in ama waxay culimadu yiraahdeen ay labada qofba ay mashaakil ku keymaado marka waxa la sameeyaa in iyaduna warkeega waxay u dhiibi
فاميجي قف في كوكال صن تاي نين كنا فاميجي سقف في كوكال صن يهيبو وديبيو لبلا قف بعد مركز كوي مني وصلاس بعد إياه لوكلا تاس بمارك تي يدحدين تكوي مناس مركز حديد لبدي قف أي أو أركان مارك تي ضد كي إن لكلا قادو كل كاس بده هدي طلع يو ده كلا قاد كي دلاق كل كا كدبيد بو يو يو وقدم بيا ديو يمن دوناتي إنكستو برامج كناين قصينين وأنا ده أنا ده إسمهم واقوم بقائب كنقل كرتاي إسمان دافكا رحمة وحيت رهدي قبل أذيك إذا وكو أفحني هاي إن محا أركيس ونقلنا يا أو عي أي كجرتو أو دليل أي كجرتو أو درر إيا هنشبه حتى أي كجر كرتو إن ما كفرني هاي نو يكو صدرت هذا الكيد إنكستو فريتان كاسيلو سود دجيه تيجي نجوم ها مي هوني ده هذولك ورهوان كفران بفرمسة. ويتا. أفلقادي هذا الحنية وحاسه هوينه دك مفرم. وح كفر مجمعين. وح كفر مجمع. وحنا في عند كل كي أرتا هذولك وكو أفلقادو دو ولاشين رحمة سيشجسي إن يضل قاضته استقل في تيس أيوة عديدو ومارك تي ترى هما يصدا أما إذا تكلوا قاضي وجو يردو مارك تي دينتا فهنسيو دي دينتا وحلوة شيءكو لكن وح فريتانا يو حاسي ما إيمان يسمعش. مركب حد كون لد. وحن كوني لها إن مارتي إنك الله شجع حق أي زوجته كل هذا هاي إن الله قيمه أو مارتي لصيو أو أخريه أو حفظه إيوه ده إن مارتي دينت إنه دينت برتدي لأنه دينت مارتي فانسين صح قيمة مارتي أي زوجته كل هذا المركز. ويتي أدي أتبع ما ستهي وقت يسوعني دونا دوريال تليفوني دينا ينصر دويني دونا أو برنامج كينا قلبتا تعال عدوال بقو تعال إن أي كاقب قادتا أو ستوسا أي أسو قشو برنامج كينا هدي سؤاليه سيكو دبيه ون أنكو سيسعودو وحاكم إذا محا كتلالان كرا اسمان دافكا سيهدو شوك تنقضو إنكستو أو سوماليدا أي تراهدو ودوين كيرير وحي كوغوري دان وبي marka mashaakilad ka yar inay meesha ugu dambeysay oo halista lahayd kugu ridan baad dhixi karta allo salaam aleikum telefoon ma qaadan horta allo allo salaam aleikum allo salaam aleikum allo allo salaam aleikum allo waxaan jecelahay in aan daawadaha siis maqli laanahay allo allo waan ka xumahay isma maqlina daawadaasi su-aashaydii haddii aan usoo noqdo axmedow maxaa ka dhalan karaa baa la odhan karaa haddii isfahmwaagu uu sii socdo waxaa ka dhalan karaa waa la wala yaqaana waxa ka dhalanaya inuu qoyskaay inuu burburo in isfahamwaagu uu gaadho maaragtay uu furitaan gaadhana iyaduna waa qayb nolosha ka mid oon oo ilaahayba wuxuu soo dejiyey suurad leedaha suuratu dalaaq oo ka warramaysa dalaaqa iyo sida nidaamka la isku furay marka waxa weeyaan haddii uu sii jiitamo maaragtay isfahamwaagu oo sii adkaado aakhirka wuxuu ku dambeeyaa in maaragtay uu qoyskaay inuu burburo waana waxyaabo maaragtay looga fiican yahay muslimka oo dee dhibaato yaa dee ka dhalanaysa laanno qofku markuu qof nolol la barto inuu qof kale nolol la raadsado waxaa la dhahaa furitaanku waxa weeyaan waxaa la dhahaa qofkii kolka isku keeni waaye noloshii waa la joojiyaa noloshii labadan qof waa la joojiyaa waxaa la dhahaa adiguna bal nolol qof kale la soo eeg adiguna nolol qof kale lasoo tijaabi baa la dhahaa ood sidaaba labada qof loo kala kaxeeya marka waa nolol iskeer adagoo hadduu meesha ciyal jirana waa aada bay iyaduna ayay usii adagto dee waxay ku leedahay raad bay ku samaysaa ciyaalka markaas wayta horta furitaanku waaba qadar oo marka labada qof tacalafkoodu kala dhammaado waa kala soconayaan waana wax xagga sare kasoo go-ay laakiin waxaa jirta labada qof oo calafkoodu uu kala dhammaan oo isqaba oo furriinna gaadhin in mashaakilkaasi marka uu socdo ay noqdaan laba qof oo karah isku qaba oo iskaraahiyeysanaya isku faraxsanayn isdhaliilaya xiqdi iyo xumaana ay ka dhaxlaan caruurta ku dhex dhalanaysa ee ku dhex barbaaraysa iyo ehelka iyo qaraabada iyo cid kasta oo u dhow taasina miyaa la odhan karaynin waa waxyaalo kale oo meesheeda leeg waa run waana kii nidhi
horti iyo hortaba asal waxa uu ah maaragtay qoyska maxabbo iyo kalgacal iyo maaragtay isjacaylo iyo maaragtay lagu iyo qoyska lagu dhaqa oo maaragtay mawada iyo raxma ayaa qoyska ayaa aasaas u ah oo lagu dhaqa markaas hadii labada la waayo waxa weeyaan meesha ay karaahiyad timaado dadkaasi ama ha dheeraato ama ha dhawaato way kala dhaqaaqi doonaan waxaana fiican qof kastiba aan ku celinaynaa qof kastiba inuu diintu wixii ay qofkan kale xaq siisa inuuna ku xadgudbin wuxuuna xaq isagu uuna lahayna inuuna dalbin wixii qofkan xaq leeyahayna inuuna ka duutiyin oo maaragtay qof kastaba uu xuduudkiisa inuu ku joogsado ilaaliya ayaa fiican markaas maaragtay labada qofna isku kalsoonaadaan laakiin haddii meesha uu yimaado xaqdi iyo isku kalsoonaasha la-aan waxay ka dhigan tahay waa tii kolkii horaan ka hadlaynay sidii maaragtay khiyaano oo kale oo waa arrimaha inta badan keena maaragtay dadku in ay kala tagaan weyta si kastaba ha noqotee daawadayaal waxaa jira waxyaaba aana saa usii buureyn oo laakiin qofka labka ama dhidiga uu u arko inay dhibaato weyn xaggiisa ku tahay waxaa laga yaabaa in gabadha odaygeeda ay ka sheegato inuu yahay qof aan la fahmi karin ama qof aada u adag waxaana la odhan karaa mararka qaar iyada ayaaba u sabab ah inuu qofku sidaasi ugu adkaado ama uu u noqdo qof dhibaato badan sida oo kale waxaa laga yaabaa wiilku inuu xaaskiisa u arko gabadh aana tan oo kale la arkinba dhibkeega iyo sida ay tahay iyo waxa ay culays ku hayso lagana yaabo inuu isagu sabab u yahay haddaba waxa ay kusoo biyo shubanaysaa isbarasho horta inaad adigu isbaratid kadibna aada baratid qofka aada nolosha la wadaagayso halkeeba ugu sahlan ama ugu habboon ama ugu fiican oo laga saxi karaa inta aana la gaarin sidee uga aargoosan kartaa sidee baad uga adigu uga sarreyn kartaa sidee baad u tusi kartaa awooddaada iyo in aad tahay qof jira oo jiritaankiisa ku dulbuuxiya halkaasi waxaa loo baahan yahay inaa bal intii kusoo horreysay sidii aan baraaraha qoyska u gaari lahayn aana wada raadino insha allah sheekh ugu dambeyntii bulshadu waa qoys qoyskaasina waa qaran baa la yidhi haddaba bulshadu sidee uga hortegi kartaa baa la odhan karaa mashaakilaadkaasi fadmay waa su-aal fiican waxa weeyaan bulshadu way ku qasban tahay in la diyaariyo waxaliya wixii lagaga hortegi karayay in qoys uu ka burburo leanna qoysku waxaa la idhaahaa waa asaaska mujtamaca waa buwande de barka halka uu ka dhaqaaqayo maaragtay mujtamacu waxaa la idhahaa waa qoyska marka in la ilaaliyo oo maaragtay wixii maaragtay dhibaato u keenaya in lagu hortego oo si wadara loogu wala hortego waa lagama maarmaan waxaana fiican in horta ilmaha bilowgaba inaan ilmahan iminka bilow kolku weynaado reer buu duuni doonaa in bilowgaba ilmaha maaragtay lasoo tarbiyadeeyo oo anuu waxaa iila muuqata in xataa iskoolka in ilmaha iskoolka diinta si fiican loogu soo barbaariyo oo matalan kolku ilmuhu waa taladee markuu ilmuhu iskoolka ka koowaad la qorayo inuu tobanka suuradood u horeeya xafidsanaado arkaan islaamka maaragtay waxaa xafidsanaado markuu si yar filo ilaa maaragtay uu gaadho oo maaragtay seesta galayo intaa inka badan arkaantii salaada waxyaabaha nijaasada kolkuu kole maaragtay liisiga galayo uu leedhaho waxyaabaha muxaramaadka waxa muxaramaadka zinadu waa xaaraan khamrigu waa xaaraan in ilmaha waxaan u baahanahay ilma jibuusiyaaga ilmahan iskoolka dhiganaya ee jibuusiyaaga ilmo caynkeeyaan doonaynaa horta inuu soo baxo ta in laisweydiiye waa taas hadhow tolo kolkuu ilmuhu idhaaho maaragtay guur baan rabaana in la idhaaho guurka ka hor leesonga baa jira oo loo laqimo oo la idhaaho casharkaa qaado ruuxaad guursanaysid xuquuq bay kugu leedahay waa tal waxay waxay waxa weyaan gabadhana nin baa ku guursanaya waxay waxay waxaba xaq kugu leeyahay marka loo laqimo si fiican loogu laqimo kolkaas bay dii maaragtay haddii tolo dija waxaan halkii hoosan kasoo dhisnayba marka talabaad kolkan halkaa kasoo dhisno dadku marka ay maaragtay iyagoo isqabo markuu khilaafka yimaadana in lagu degdegin qaadiga waa in dariiqii aan sheegaynayn in loo maro ayaa fiican oo hadday fahmi waayaan qofka ugu caqilsanee jaarkooga ama maskiidkooga ama meelaha ugu dhow inay u yeedhaan oo yidhaheen waxaan baan isku haynaa nala eg oo loo kala sheego saas baa maaragtay yaa ila quman wait aada baa umaadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa marti
sharafkii iyo ogolaanshihii casuumaddii aan ku fidinay, maxaa ku soo xiri lahayd gabagabo mawduuceenaa si hadday tahay iyo dhammaan qoysaska oo adoo la hadlaya? Waxaan ku soo xiri lahaa anu yacni waa dardaaran guud waxaan bixinayo iyo ama talo guud, waxaan odhan lahaa halka ma'duunka ee dadka laga mihirinayo in la dhigo warqad, warqadda ay ku qoran tahay xuquuqda ninka iyo xuquuqda gabadha, af farasiis iyo carabi iyo af soomaali iyo af canfar, waxa o dhan lagu wala qoro oo la dhigo oo la dhaho haddii kolka hore aanan dadka la furmayn, in horta in la furmaya fiican, haddii la furmaynin in halkaa qaadiga laga dhaho waa kan adugu xaqan buu ninkaa kugu leeyahay akhriso, war adiguna gabadha xaqan bay kugu leedahay akhriso. Ta kale wasaaradda muxuu ahaa wasaaradda dumarku in formasiyonada ay badiso oo dadka la sensibiliseeyo oo maaragtay aada looga rareeyo loo wacyigeliyo. Ta saddexaad wasaaradda maaragtay ikuna tacliintuna in ay dhalinyarta in hoosta looga soo bilaabo diinta sideen hadir sheegaya in lagu adkeeyo oo maaragtay halkaa laga bilaabo insha allahu tacala. Intaas baan yaan ku dardaarmi lahaa insha allahu tacala. Aada iyo aada baa umahadsan tahay Axmed Cali Dugsiye oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta ayuu kaasi ahaa, wasaaradda dhaqanka iyo arrimaha diinta iyo waqfiga aan iraahda e. daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta gaarka ah mudan, barnaamijkeenni intaas ayaa uu inoogu dhan yahay tan iyo kulantineedna dambe oo ku beegan toddobaadka soo socda. Inta ka soo horeysa guud ahaantiin waxaan idinkaga tegayaa galab khayr leh iyo reer horumar insha allah. Asalaamu calaykum. Wada jireen